وفدي هجامين يقدو مياه يقدو مارين تمسيبو ينكا قران كمداني محمود معلن عبدالله ايا ماان تقاري مغالادو حدري عاسمان دا قوبل كبكول ودوان كداي رباب حوغانو دامان حرايس كسعود كقاديد كي يقنعسيقا قيبا كميدا حافظه مغالادا سيطاسي وصاميان كو يلتاي دادكا دان طيار يكونو الهالكاسي وفدي قدو مياه وحا قيبكا ها وزيركا قرقار كمامل كونفور قلبيت عبدالناصر عبدي عروش وحانا هالكاسي كسو دوويي مامل كحدر يقولها ديغان كمغالادا سي قدوميها وهالكاسي قارسية ديارد ودش حناد معاونا اه اوردان تضبطان ايا اوكور غلاي سامين تحافظه وبيها روبك كالحري إساقا وددك ديغان كاو حافظه ده بيها دحت شيفان من ميد ودول تغي كان ورايستي حالة ده هيها تنوتيهيان مرتمها حدر وحا دحيا لبيها اد وبدان حافظها قار ايا لغا براكعي وحانا سيدو كلا بيها اي ساميين بيرب بدان ويكبحيين دلاغيك لدوبان عمر عبد الله محمود او اه قدوميها مغالادا حدور ايا وفدي غاني قدوميها وقور بحيا حالة دا حدور استاغا او مهد عليها يأد دا صدمة او غرقار كانيسو غارسي سي سيو هامبوغ دان ميل رايس حافد بولو ايو ميلوغي بيو غالينو داتكي او ميل رايس وقوقا هينو او حيالة دا ديرتي سيو هامبوغ دان يعني انك كوين غرقار نشانن انتاسي انكو بادن نشانن دوانا هدي لاير ايد يدا انكو ماان نغان سادا شرفت الله او ايو ميل رايس may buuha baaqi un anjeedin hanin ku jawaaben oo aan ninka kooyan eed iyada un ku maannagaana may rajeeyana may ilaayso roob oo anta ku badan oo ku xeer badan inta ilaayneysana bulshada ka dhaqan haafadan buulow mise degmada xudur may rajeeyana hadii ilaahay arantii oo may ilaayso iyona lan alaala lanki wax yeelo deerti iyo dhati horta in is gargaaran madaas ku diba may ilaayso gargaar meel kale ya yal yal ku weydee hay'adna ee diyaadan kama hasanta mail eraysada oo mail erahaan ku jawaabti oo baaqi haan ku jawaabti gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka maxamuud macalin abdulle oo dhixtagay xaafadaha ay biyaha galeen ayaa dadka u sheegay in ay dibka la qaybsanayaan haatana uu keenay gargaar hor dhaca kuwa kalena hay'addu ay keeni doonto maanta aan indhaheena ku aragnaa runtii xaaladda meeshaan ka jirto degmada xudur ka jirto oo runtii barakac sababtay oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday iyadoo magaalada markii hore go'doon ahayd annagu ka hayad sodma ahaan runtii gudoomiye ku xigeenkayga waa yimid agaasimaha guud waa yimid anigu waxaan ahay markii igu horeysay waayay sidii la ii magacaabay laakiin sodma kama maqnayn mudane gudoomiye mudane wasiir waxaan rabnaa insha Allah ta'ala hadii la ilaado inaan idin la wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro hay'aduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 70 ah oo aan ugu talagarnay in uu degdeg looga jawaabo hadii Ilaahay yiraado sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa hay'adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladan ay u soo aadaan annagu waa ku xunnahay mudane wasiir xil horadna soo gaarsiisay laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii baar dheere oo iidana laftikeeda ahayd arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay roobka noo keeno laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iideysto roobka oo roobkan marna biyo inay naga maqan yihiin marna ayna laynayaan waxaan rabnaa insha Allah taala program la nimaado aan samaysano biyo xireeno iyo meel biyaha lagu kaydiyo aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah taala mana idinkaga hari doono waa idinla joogi doonaa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha koonfur galbeed oo runtii markasta ay qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayn qaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda heystaan oo marna cadaw ku habsaday marna oo mataqana dadku iyo abaartu ay haysato dhawaan ayay ahayd markii wasiirka gargaarka maamulka koonfur galbeed uu sheegay in xudur ay u baahan tahay garab istaag isagoo si gaar ah ugu mahadcelshay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya Cabdisiis waxaan run ahaantii maalmihii u dambeeyay u taagnay asagii madaxweynaha qaranka sidii arrintan looga jawaabi lahay howlaha ay ka shaqeynayaan arrimahan qeybaha ugu badan ay ahayd anigii maxamuudna walaysa nagu saaray inkastoo ay shaqadeena tahay haddana idin imaan waan u mahad celinaa madaxda qaranka ayagana kaalinta iyo sidii hawsha aan hayno ee nagu fududeynayaan guddooma maadsan tahay maamulka degmada u mahad celinaa ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaa iyo baasha caalamkaba dadkan in garab la siiyo xaaladii ku jira xaalad adag waay in garab la siiyo biyahan meesha hadda anaga aan taagannahay ilaa maqaada dhammaadkeed ilaa beeraha waa isaysataa nool weyn ee biyaha galeen yaa nur xirsi shabeelle TV Muqdisho.